oo eritrea nabad ku galay oo yemantuna ay nabad ku galay ina yemanta laftigeeda dulmiga ay ku jirta maanta qayb baan dhinaca kaga jirnaa taasna taasna qodobada soo socdaan maarata aan isgu taagi doonaa oo aan ka hadli doonaa marka walaalayaal soomaaliya dhegaysta si ficani dhegaysta siina sheergareya baaqaas suldaan cabdala dabarkaale ha yareysanina maad aragtay na soo garab joogsada maalintay noqotana uu ilaahay gaadhsiiyana hadduu ilaahayna waaniga horey noogu sheegay waa nigu celinayaa waxaa kaleeto iga hor jooga ilaahay ka sokow fariska mangaga ee bigacbaha uu madaxda ka yimaartay aabi axmed aabi axmed maalintuu daaqada ka baxo aabi axmed maalinta uu rogmado oy saaxiibaday walaaladay oromo iyo tigrey ay madaragtay aadisaba qabtaan maalintaa waxaad ogaatiin hadduu ilaahayna madaxweynaha dambe ee jibuuti madaxweynaha dambe ee jibuuti inuu nin kale ayna dhaafayn oo ummadda soomaaliyeed ee ciise iyo cabfarba isku keeni kara inuu yahay suldaan cabdalla dabarkaale waa kaas marka waxaan gudagalayaa kolonel cabdilaahi cabdi magafe magafe muu iloobay ladiye ladiye ilaahay naxariistay muu iloobay naa hadduu isagu iloobay anagu kumaan iloobin cabdilaahi cabdi muu iloobay rayaale le professeur rayaale ee gabood lagu dilay ilaahay naxariistay cabdilaahi cabdi muu iloobay mahado cali sabiix ilaahay u naxariistay anuu mahado ma iloobin mahado meel bay ugu qoran tahay mahado ilaahay ha u naxariistee suldaan cabdalla dabarkaale u sheega reerkooda mahado reerkeeda u sheega mahado reerkeeda u sheega cali sabiix wawallaahi wabillaahi watallaahi baan igu dhaaranayaa in wixii mahado saa u galay ee waxashnimada ee xawayaannimada gabadhaa yare ciyaar iskooladeed ee qurux leedahay ilaahay ha u naxariistee ilaahay jannada ha geeyo ilaahay jannada firdus ilaahay xurcaynta ha ka dhigo ballan baan ugu qaaday haddaan noolahay uu xukunkaas ii soo gacan galo maalinta koowaad qayb bay kaga jirtaa qayb bay kaga jirtaa baadhitaanada aan samaynayo ee ummaddaas dhibta loo geystay aan xaqooga siinayo kuwii dulmiga geysteen ay intay iqaab galeen lagaga goynayo mahado ma iloobin mahado iyo boqol mahadood ayaa jira mahado iyo boqol mahadood ayaa jira marka kolonel cabdilaahi cabdi oo intaad ooyeys oo intaad ooyeys iyo rasaas baa dhabarkiigaga jirta oo xanuuninaysa xanuunka aad ku jirtid laxowga aad ku jirtid ilaahay baa kuu qoray oo ilaahay baa ku tusaaya nafta hadday markaaba kaa baxdo nafta hadday markaaba kaa baxdo xanuun ma jirood ilaahay baad hortaagan tahay waran laakiin ilaahay wuxuu kugu cadaabayaa ilaahay wuxuu kugu cadaabayaa adoo nool oo arkaaya dhibta aad geysanaysa iyo dhibta aad geysatay yaa lagu tusaayaa ha moodan keligaa laxowga ku haya iyo dhibaatada iyo xanuunka kuha keligaa maaha keligaa maaha caaq ismaaciil wuu kula qabaa laakiin waxaad ku kala duwan tihiin isagu kiniinada u cunaayo iyo daweynka u qaadanayo yaa wax in yar gara mariya oo dhowr saacadood yuu xanuunka maaragtay uu ka seexdaa khadra odeed waa la mid ha gabadhii maaragtay kahorboodaysay aad horboodaysay eed hooyo hooyo lehed hooyo hooyo yaad kharaarka khadar ka lehed macnaato hooyadaadii ku dhashay hooyadaadii aad ka tafirantay yaad khadaro garab dhigtay ood ka saraysiisay si incroyable caaq ismaaciil baad ugu yeedhaa aabo macnaata aabbahaagii ku dhalay cabdi ilaahay u naxariista duu dhintaye
aabahaagii ku dhalay yaad ma daragtay aad caaq ismaaciil ka leedahay aabo si malore waxaan halkan ma daragtay aan si gaaraan idoola hadlaya ummadda reer jibuuti khusuusan naag iyo nin ee kule aabo ismaaciilow caaq ismaaciil aabo kale khadra odeed hooyo kale waar ilaahay ka yaabo waar ilaahay ka yaabo caaq ismaaciil aabihin maah caaq ismaaciil waa ninka arkaya qurunka iyo fusuqa iyo gudaafnimadu ku jiro iyo dhiiggu gacmaha ku leeyahay odeed khadra waxay ku jirtay wadarkaysiin wadarkaysiin marka aabihin iyo hooyadin nima habaaraye ha barbar dhigina caaq ismaaciil iyo khadra haddaad ilaahay taqaantiin matag bay qabta markaad aabihin iyo qabuur ku jira marka aabihin iyo xaya markaad ka baxdin oo caaq ismaaciil aad la hadlaysiin abba madan rabtay aad khadra la hadlaysiin aad aabba iyo hooyo ka leedihiin isagoo dabada maaragtay sawirada naga gelinaya sidan kule weli maana raga adduunkaada dad maaragtay dabada maaragtay sawirada laga gelinayo oo haddana aabo iyo hooyo kule Jibuuti umbaa la arkaa ilaahay baa nagu dhaariye ilaahay baa nagu dhaariye Jibuuti umbaa la arkaa wax aaba iyo hooyo leh oo dabada sabarad laga gelinayo ya oo kufrisi laga leeyahay oo xanuunkii dareemaya oo haddana kule aabo aaba ismaaciilow hooyo ismaaciilow waxaan kaa doonayaa inaad nolosha madaragtay aad hagaajisid waxaan kaa doonayaa mishaarkii baa layga gooyey waxaan kaa doonayaa aqal inaad siisid aabba ismaaciilow hooyo khadraay nima habaarayo oo hooyo beelayo aabo beelayo nima oranayo laakiin essayez d'avoir une certaine moralité à votre père et à votre mère ninkii ilaahay naga tafiriyey hooyadii tafirteedeen ha barbar dhigina labadan khaayimiinta ah ee dhiigga gacmaha ku leh ma est-ce que vous comprenez ça ma tag bay qabtaa aniga markaan niga arko iyo markaan arkayade ajiradaha markaad soo sii deedaysiin aabba caaq ismaaciil idin marka ubiyeysa waxaan ku soo noqonayaa kolonel cabdilaahi cabdi kolonel cabdilaahi cabdi si fiican idhigayso marna abti baad ii tahay marna caruurtiga yareed baad ahayd waa mid oo anigu si fiican baan ku garanayaa si fiican baan ku garanayaa kartisis markaad balaasyaamo boodboodaysay ya ilxaafada madaragtay ismaaciil robliyo aad noogu imanaysay aad baan ku garanayaa marka waxaan kuu sheegayaa cabdilaahi cabdiyo mid baan kuu soo ragalayaa adiga waxaa kuu hadhay oo caaq ismaaciil kugu talagalay yaan kuu sheegay yar dhegayso hadday dhimasha imanayso waxaan u sheegayaa ummadda reer jibuuti iyo ummadda muslimkaba ilaahay waxaad ka beridin ilaahay waxaad ka beridin inaanad ku dhiman kaliyaho iskiintaaga xanuunka adduunka ugu xun ugu xun uguna xanuun badan oy morfiinka marka lagugu mido lagugu mudo irbadda xanuunka joojinaysa marka lagugu mudo dooska inta ugu sarraysa uu bilaadanku qaadi karo aanan kaa goynayn xanuunka waa keliya oo istaaga keliyaha oo istaaga markii jeneraal yaasiin yaabe markii la sumeeyey ee keliyuhu istaageen qofka bilaadanku biyuuna cabuu doonaya haraad baa haya markay keliyuhu xanuunayaan haraad badan baa ku haya biyaad cabaysaa biyo markaad cabtid biyihii waxay noqonayaan jirkii markay galaan kaadi bay noqonayaan keliyana ma shaqaynayaan maxay isku bedelayaan waxay isku bedelayaan dhiig bay isku bedelayaan dhiig baad kaadshaysaa kaadidu markay kaa soo baxayso dhiigga xanuunka ku haya ilaahay maskaxdaa ku garaacaysa halkaa markay marayso waa yaasiin yaab waxuu ku dhintay siduu u dhintaa anay sheegayaa halkaa yaasiin yaab markay ka gaadayso xanuunka uu kaa bato waxaad galaysaa waxa la yihaa koma letargik oo tutala komaagaas kama dhigno waad dhimatay
لكن waxa uu gaataa kaadidii dhiiggeed waxa isku bedelaysa malax inay noqoto yasiin yaabe ilaahay naxariistee malax buu kaa shaayay xanuunkiisuna uu dareemayay oo qofka isugu koomaa ku jiro xanuunka uu dareemayay waa maxay jirkiisoo dhan baa rubaaxa oo wala gariiraya waa xanuunka nolosha ugu daran qofka dumarka uu karaayo uu soo jeedi kari lahay uu baastolad haysan lahay baastolad buu isku dhufan lahay marka kulna cabdilaahi cabdi taa madaxayga geli yaasiin yaabe wuxuu sameeyey iyo wuxuu galay uu ummadda jibuuti ka galay iyo canfarta siduu u gumaaday dagaalkii fruudka ee uu booliiska u geliyey siduu u gumaaday waan wala ognahay oo malaa'ig maaha yaasiin yaabe maanta ilaahay buu taagan yahay ilaahay baa haysta ilaahay baa madarta xukumaya laakiin ifku wuxuu kaga tagay xanuunkii ugu darnaa ee noloshiisa maarata ku baaba'ay yaana geystay ninkuu u shaqaynayay saaxiibkii walaalkii ninkay diri dhabeen ceeshoo milix ay ahaayeen waa isaga yaasiin yaabe markuu madaragtay uu aadan dheeran jecelay maarata hebel dheere maarata ninkii commandonga markii afgembiga uu sameynayay ee hor joogay madaxtooyada yaasiin yaabe wuxuu aadan dheere u ka lahaa ninka abtigaya waar angaloo maaragtay madaxtooyada angaloo inay cumar geelaan soo qabto oo igama dheero dhowr iyo toban nin bama joogto waan gali karaa ee i fasax uu yaasiin yaabena ka lahaa maya maya ha gelina sug hadal baan wadnaaye inuu cumar geelin markaas uu telefoon kula hadlay yaasiin yaabe uu telefoonna kula hadlay zakariye malarka khiyaamada halka waday marka yaasiin yaabe wuxuu lahaa waxbaan ka cabsiinayaa suurtagal maaha ifobatr debil asinivola hal markaad afgembi samaynaysid hebel baan ka cabsiinayaa hebel baan ku egaya oo saaxiibkeeya oo walaalkeeya no aba adaa dhimanaya aba isagaa dhimanaya aba adaa dhimanaya aba isagaa dhimanaya haddii kale iska daa ka joog laakiin dagaal baan qaadayaa inuu cumar geelan la sheekaysanayaa oo gol madarata inuu yaa xukunka madarata uu wax iga siiyo waatuu kugu khaaimay marka taas maxay keentay inuu yaas jenaal zakariye uu soo diro maaragtay duwaabad xagga dambe ay kasoo gasho madaxtooyada oo inuu cumar geel daaqada ka boodo walow maaragtay uu lug markaa ka jabay oo duwaabaddii lagu qaado ilaa iyo xaggii madaratay aad garanaysa in xeradii maaragtay in duwaabaduhu ay joogeen saabuu ku baxay yaana khalad ka galay yaasiin yaabe yaana khalad ka galay ciidankii uu geliyey dagaalka uu yiri afgembiga sameeya yaasiin yaabe maxaa dhacay markii zakariya uu hawshii ay soo bilaabeen ay ka adkaadeen ina ummadduna may kicin ummadda jibuutina ilnaabe reena futrda yaasiin yaabe iskaalag bay lahaayeen adaa ninka meesha dhigay adaana baabiiyey adaana gumaaday aday kuu taallaa faraha laga qaaday halkaabay maraysaa waad la socotay monsieur cabdilaahi cabdi kolonel cabdilaahi cabdi magafe waad la socotay taariikhdan ku sheegayo waad wada garanaysaa marka muxuu sameeyey caaq ismaaciil horuu ka kacay diyaaraduu qaatay baris buu iska tagay gabadhii madaratay khadray uu ka yidhi ninku inta ilaa naftu ka baxayso telefoonka ayuu u sheegay anigana wax dadoodii dhiibaysa ma jirto safaaraddii safiirka faransiiska kii maraykanka odayaashii kullu waxay u tageen maaragtay khadra ninka ha la sii daayo ninka ha la daweeyo ninka ha dilina ninka wuu dhimanayaa aniga maaha dee odaygii baa imanaya odaygu baris buu joogaa dhakhtaruu la ballansan yahay wuu iman doonaa waan u sheegi doonaa ruwaayaddu halkaa ka waday ha ruwaayaddu halkaa bay khadar ka waday odayaashii ciise oo dhan bannaanka u tuurtay safiirkii faransiiska
banaanka u tuurtay wolof Francisco isku ogaa ruwaayada inade isagaaba soo dhiibay maarata yaasin yaabe yaasin yaabe markuu baxsanayay waa kuu safaaradda Francisco galay isagaa soo dhiibay isagaa soo dhiibay wuu ogyahay inade inuu maarata waxaana ruwaayad ka waday ka maraykankuna saas leeg banaanka u tuurtay ilaa iyo yaasin yaabe markii loo sheegay khadra dheeri naftu way ka baxday yaasin yaabe u dhintay ee telefoonka qaaday u yadhay ismaaciil waa arrinkii uu socday khalaas khalaas wuu ku daayay ninkaas waad soo gali kartaa markaa uu diyaaradiisii soo diyaartay maalintii labaadna wuuba soo galayba isagoo iska dhigaayada nin madartay aan waxba ogeyn marka waa ka kolonel cabdilaahi cabdiyo dariiqii iyo meeshii aad qaadatay iyo waxaad geysatay ummadda aad u geysatay hadday canfar tahay iyo hadday ciise tahayba iyo hadday isaaq tahayba iyo hadday gadabursi tahayba istaafurla may isaaq isaaq waxba maad geysan cabdilaahi cabdi isaaq waxba maad geysan ummadaha kaleaad maaragtay aad si fiican u garaacday ummadaha kale aad dishay laakiin isaaq cabdilaahi cabdi oo isaaq wax u geystay weli imay soo gaadhin marka almaan waxa weyaan ummadda joogt way kaa dhirigsan tahay waan lagu ogyahay waxaad geysatay inuu cumar gelana wuu ogyahay khadarna way og tahay waana midoo ummadda radiot waxaan u sheegayaa waxaad ogaatiin khadra iyo ismaaciil cumar geele si fiican ii dhegaysta khadra iyo ismaaciil cumar geele nin ma qaataan nin uma yeedhaan nin ma aaminaan ilaa intay dulmiga ay gelinayaan dulmigaasoo maxay ah horta waa inuu waxdaa horta ni qofku waa inuu waxdaa uu inuu cumar geliya khadra ay ka hayaan dosiye hadduu u shaqaynayo ismaaciil cumar gelina iyo khadrina siduu ku aamino waa inay wax dilaan waa inay waxdaan waa inay mad aragtay amarku u dhiibayo wuxuu doonaba ahaatee iyadii isagu waa inay fuliyaan amradaas aada waxadaysid aada wax dilaysid aada wax samaynaysid waxaasoo dhan waa la duubayaa cajalad baa laga duubayaa waa laga haynayaa markaabaad maaragtay aad dariiqii ismaaciil cumar geele iyo khadra aad soo galaysaa markaabaa lagu aaminayaa oo ismaaciil ku aaminayaa ooy khadar ku aaminaysaa ninaan wax dilin ninaan wax hadin ninaan qurun ku jirin ninaan wax samayn xaaraan bay ka tahay inuu cumar geele ay isfahmaan iyo khadra inuu taliskaa soo galo marka wax meesha yaalla from xasan guuleed from franciska from ismaaciil cumar geele waa wax ay dhisteen maxaa ku soo biiraya marka waxaa ku soo biiraya dhalinyarta wasiirada laga dhigay agaasimayaasha laga dhigaayo horta midoogaada wasiir kaste waxaad ogaatiin iyo direktar kastoo meel saraaya yaa madaxa dhiganaya hadduu ninkaasu cusub yahay wiilka hadduu dhalinyar yahay cusub yahay aba uu yurub kasoo galo jaamacad soo dhameeyo shaqada la gelinayo ayaa madaxa dhiganaya aabihii aba hooyadii aabihii hooyadii waxay ka dhigan tahay inaan cumar geeley lasoo shaqeeyeen khadray lasoo shaqeeyeen marka macnaanta wiilkaas aabihii baa madaxa dhigtay isagana aabihii baa mas-uulkao isagana markaabaa la gelinayaa wuxuu xadayay wuxuu cunayay waxaasoo dhan laga duubaya oo meel la dhigaya horta siday u shaqaystaan maafiyada jabuuti iyo taliska jabuuti horta waa kaas ifoat reyal inuu cumar geelaan maarata la shaqaynayaa adigoon maaragtay aan itixaankaas soo marin iskay low marka taas madaxiina gashada aniga maxaa laygu nacaa aniga waxaa laygu naco wax kale maaha faraana laiga hayn fara inaan galana waan diiday fara inaan dhigana waan diiday oo waan soo taaganahay wadani baan ahay cadaalad baan rabaa sinaan baan rabaa wadananimaan rabaa nadiif baan rabaa weelan yahay baa laleeyahy inuu cumar geele markuu xamanayo iyo khadra maxay yihahdaan
نقص ونفي عن ونن مسكح له لكن إن يربو عليه هو والذي عيلي دي بكون حجته عيلي والن أركنه والن إسناتنه والن إلهنا حريسته ويدي ها عيلي دي والذي يا سلطان دبركالي كجرته وليه صوته نكو دمير قبلها لعكت يسكرهم لها وحبو جفن لها ونغش غين لها وحنضر نو قبن لها عجلة ونكدو بلاي أنا كنا نقول لها مالك أدور أنكوش غيصر من كلا تاكبحي من كلا تاكبحي أو أدور نمضى أقرا ويكوش غيصر عين وايو وعبد الرحمن بوري وعبد الرحمن بوري عبد الرحمن بورينا انتو نبحن أنا يقول جوجي دبي أن دبي ورجعون أن ما كان صاحبنا أن ورالهم وأنا شيء أن عبد الرحمن بورو والجو مغنيه عبد الرحمن بورو وخضر إنه عمر قيل له وحي كادونا يعني وكاجارين لكن ما أنت والجو مغنيه وقت جو حال جاري رأي هذا وقت جو حال جاري عبد الرحمن بورو أولو خارجي لك ولا روح نقول شيء عبد الرحمن هو إما جيبوتي حبين نبات كنا قنايسا جيبوتي بركات كنا قلت حولها جاي وحاجة حاجة جيسو ترتيب وصاره كصوب انت لو قبل وي دقيستي طريقه هو قاطي وكصوب الحمد لله رب العالمين قيب بنت عياري وي دقيستي يا عبد الرحمن بوري وأنا مد ودي واحد ويان يعني وأجي ولو مركي دم ونن عنفرة نن عنفرة ومحمد كده عمل هنا عن خلط قلي عن بري ومركي دم أنا جي عبد الرحمن بوريس كويدري لكن عبد الرحمن بروح مش شيء جاية أنا انتاس واد دك دكتي أنا نظيف بني وحنسلو جينا any time they are babu ya inaan ku tuso on ka wada hadalno gacantan ku haya any time waa la fahmaysa waa la garanaysa nadiif baan ahay ka dhacami baa quluna oo gudaafada oo markuu sheeko ila soo galay oo aan marti u waramay oo aan la hadlay yiri warni yahay doqon baa tahay saayeen أو أن دي دون داقة كتوة كتوة لكن أنا أقول نظيف داعات بان هاي وحن سكوه وين مرنكو ما خايمين أدا مركي الدنبي يقول عصري أو كدعامي وريك راعي أوكي تامر كان كسوب بحنو كدعامي وكو استغفر الله عبد الرحمن برو وكو وبدبادي يا كرو بدبادي أون بدبادي وأنا قال الله يبري وإسماعيل عمر قلوي يبري و كلنا المدركتي علي عبد الله يفتين اي جوما متي انفيرس بلجيك انا جو هاني كي مدرك سو صاري انا جو هاني كي مدرك تيغري كو خري انا جاي مدرك صاحب بداي كسو قادين دون ولي او يدير دبا كينين او يدير دبا كا قادين او يا ديس كينين او يي كينين انا لخدي برودني لي جوغا ما مدرك انا جو انا مدرك كل بوتيل ان بدليني ايوي افتنا انا جابت بالي يسوقنا وامد بو مد بو يسمي مركو اسماعيل لو قال مركو يبري وحو يبري انه يخارجيو اسماعيل عمر قال انه يخارجيو يبري وشاري افتنوا كالي دبركالي وبصاصك فرانسيسك دبركالي وبصاصك مريكنك نكا وين لخارجيا افتن سند يبرد بو يورا سعودي وان صاحبين ومراكبتي مدرتي أنا لها مدرتي قرب جوي ويقول لنا يا مدرتي رجع الدولة دي مدرتي دونا يا مدرتي وحيو عنان وحيو يقوى ولا فرانسيس ولا مريكان ولا مال السرع كسو قاضي ولا جاد عن عنا يوم مبرسان كجرو ولا وزير صاحب لا يعني كوان صاحب لها وقول كيف لي يا جون ماري لما انتو الفروت كان ولا حين وما انترين مر يا دفع عمر يا مر كان مراكيب تدوان هاي مربع لما صدح جير بمطل يقول كيف لي إيه
مرنا واحد قلت لك جورجيسي لجارك جربها إن جومارينا جومارينا مرتي ولي جو منتجين جومارينا ولي جو منتجين لكن يقول كيف لي مراكبتا يا صاحب جارنا هين مركي دول جير ما متقي تام حيكو تدسا افتن ويجو أي مال عن سيرك سوق هذا يون فرانسيسك سيناي أبو مريكا عن سيناي ويجو أي إن عمر بكيري نيو نكل مدي الكرة أيوة نظيف وانين مراكب تزاك شغل سنايا وانين سكور دايا وانين المال والبسكورة عني وانين المال تان قنتي سياركي أنا جا مركز قال كود دعان سيو عاوية سو لبلون فينوسي مركا عبدالله دبر كاري وان نظيف وانا او قلادي انو مراكب تان مالرتي وحيا سيو و برسنتج بقول كيف الله واتم بيسيه او مالرتي عن كورا شغل سنانا مركا وان نظيف نكاس متاب سنايا أدقو أبو حد متكيل إن عمر قال مركز سال غيري إلى بابو كو أبريسيه فتي ما يشري وكعرضي هاي إن عمر قال مركو أمر كسيو كل هبل سودي هبل صودع هبل وحكو السماء هدا ديدد ويكون رماتي تابا أنا أقول مارتي أن كتح الراعي وأن كسو في وأن كساري جيبوتي وأن توب من كواي لأن تو فيزا قادناي ومركز دمانا نيكولا إن قلنا دي مار التلفزيون كانال بلس أي نوع ونوع مداديس عجل دي ونوع حلو حد كويسين وحد كده هو كرتين باش كيجا يكون جفتها على عبد الله يفتيني الدبر كالي هي نيكولا كانال بلس تامر كان صور دافو مركان هرجيس الجوي عقال الجوي رجل اللي يصدري ننحل دمانه أو عيسى وكوجي برلمان ك هرجيس يلا بني نوكله يركو جرمارتي إن نبتسوي دمار تهرجيسة والله شغالي مركز داير عليه ومدحون كحجينا إن الدلام بيدونا ين يفتين بايس وشغل تلفون يقول شيء ويرى عبد الله ماشي كقبح ركب على قوس ودرو ولا خارجين هيا سنبا كقبح وأنا ما أرتي أم بربرة التاريخ ذي كقبحون لا يو أنا صاحب كوت عبد الله يوسف أنا جي مراكب تيدي مك وحصل عن عجلي لك قال محنو بيجي ذا وحنو بيجي ذا إن عمر قال السن لو قبحه رجع كبح واقواس وبوري وافتين لبعض أنا دبر كالي قيب وكع كعياري إنه ماشي كسارة يا كلو كبح هنين كلا كبح وسوقنا مرتي إلى هاي بالبلي هو عبدو بلوك وعبدو بلوك وزير كلمات دي بده وسوقنا كبح وبصدح ذا صدح ذا بكبح ذي إسماعيل عمر قليل حسب ولد أنت كلا ولا ولد لي أنت كلا ولا ولا هيا أنت كلا حنيها الله هيا فرتواكاس تليس كجبت فرتواكا مركا وحن كسو قبل قبينا يا كل العبد الله عبدي ورا ذي إلهي هلكو كاس صاروا يكو طالا وحباك كسو كل رجبوتي تالو ما تبيقل بيرسون ني عفر ني عيسى ني إساق ني قد برسي رير جبوتي حقوغا واد كالي سنتاي واد كالي سنتاي واد ديشي ديق نقعما واد كل هذا وانا كسوغينا وانا ميدو مالنتا بوس كاغا عاق اسماعيل يا خضراء انداقا دا كتورنو وحد كجرتا ليسك قرد الراعي سي قبود سي للدوز انجيني ناد كجرتا دبر كالي وحيسو عديه مركان تاوان كبحايا أذكي إلهي ينكو ديني لكن إلهي وعادي بيقى أدقيستي وكوريا لا بيقى أدقيستي عبد الله عبديو وكوريا لا الحمد لله رب العالمين مركا طابعا كبحايا وحنصو قلايا واندونا يا مالت إنا نلوه داقو وارير جبوتي سيو حكتاي سيو حكيين عن فربان رتو قلايا انت انا عيسى وسو قليل عن فربان رتو قلايا عن فر صدح بيو كلام كالي عن فر واصدح عن فر كو وقرال اسماعيل عمر قيلية خضراء وشغية وبرمير كاتيجوري اسماعيل يا خضري كحريين
وبريمير كاتيجوري وتوس بيقولين فرت وانا قانا قعدت نقاينا معناته حوية ديلك يكونتراتك أي قادنا يعني وإسماعيل يا خضراء قف كلمة كوب وعفرت كوبا عفرت اللباد وعفرت كحرا كون كوبا أو كون قدراس كي سوق عطان قرضا اللباد بأوديبان ويرادان هوشا فلية وعفرت البحديان ها وقرضا اللباد Le plus dangereux ou 1 et 2 au niveau Afan. Comme ou quoi Amar Kadare Tos, l'Abdil Gren et Ismaël Yakadra. Là, ou quoi Kandras Kaya Estan, et ou Mudo Kuba Binayan, ou Diva Yakualabad, Kualabad, Kualabad Wayo, ou quoi Mother Administration Kujire, ou quoi Armego Kujire, ou quoi Commerce Ludi Benta. Wa qolada labaad kuwa markaas lacagta kuwan soo qaadaan oo lacagta kale ay wax ku hawl gelinayaan waa qolada labaad afart qolada saddexaad waa qolada qoladan kale hawshooda u fulinays waa kow waa labo waa qolada saddexaad وكو سال بيزونز كسمانايا وكو وح جمالايا وكو وح دلايا وكو مرتي قعنت اوجي سنايا دنا ولبا هذين نقطة جيبوتي هذين نقطة اريتريا هذين نقطة اثيوبيا وكواس وكو افران ce sont les hommes de terrain يلا را qui font les sales besoins قولون يقدافا دوضا افرت الشنادوايو وقوم يدا وبيبلكا عفرات او يك مرتي اسكن نقضي مرت حويان وكله او دي كلب مدي له دون لديلايو ما صورت لو غدو فنايو سنت لا سينايو ان لكرباشايو وا وا بيب وا وا كواس ماجوريتي غوايو وا يك وا سانكم كاتيجوري كاتيجوري عفرت وا كوا لكن دوك جيفان ما عاد الكران وحما عنان وحما عبان وحما ديدان almeno dulkay jifaan waa lagu tumanaya baastolad ba madax laga gahaya afarwaatas 1 2 3 waniga ni sheegay premier categorie wa ismaaciil bi ku xuriin deuxième categorie qandaraaskii ka qaadanayaan premier categorie deuxième catégorie waxay adeegsanayaan troisième catégorie oo u dhiibayaan consigne ee amrada lagu fulinayo quatrième catégorie waa qolada wax dilaysa ay wax baabinaysa cinquième catégorie waa umada cafreeda dhulka jiifta waa mid marka waa mid عفرت دغن كوغا سيو حكي دغن كعفر اللي عفر عادو مركي ليهين أبا مركي عفر عادو اللي يضاي سيو حوار كعيان نين كدل هيا نين قبل دادو حمان هيا نين سنكو السين هيا نين مدركتي بيقاقع عبا هيا وياب وعفرت هالدنيا أي وحلو عنيسا وحلع بيسا أي لص عنيسا أي مركز الله اللي سنة كلها أوه إن هذاك أفق قاد أوه إن هذاك هالله هدين قلت عفر الكاس وكل بمتي عفرت هاوي كل دوين تاي عيسى سومالي دا عيسى سومالي هدو منو سو قلايا لكن عفر بعلا هذا يعني عفر خاين كوغ مقاوتو عفر خاين كوغ رنتو ما شيكتو عفر خاين كوغ مدشو عفر خاين كوغ مدرتي كما ديراتو عفر ويسكو ده جفتا عفر واتاس ويسكو ده جفتا بركا سيد دون عيسا امد مدرتي هل كاتاغن
وعجيب وحن كارلا يجبوتي إريتريا وان كواركي إثيوبيا وان كوار وكيف كيف بوركو واسلمت عفرت جيبوتي أن كهاد لا يو عفرت إثيوبيا ولمت عفرت إريتريا ولمت ما كاني إن عفر أين كلا سارين خاين كود حجرا هرانو شغون يري لو بريمير انمي دي لا فان عدو كوباد عفرت عيسى ما حبشي ما فرانسيس ما صومالي ما وعفاري لفتي جيس عدو كوباد عفرت وعفر لو بريمير انمي دي لا فان سي لا فان لو ميم عفر محي دوني سامرك عفرت جيبوتي محي دوني سا وامد عفرت جيبوتي محي دوني سا سلطان عبد الله الدبر كالي دور يصدن سنود بو عفر وهالجماية دور يصدن سنود بو مرة عفر رنت أشياء ولما الله هيا عفر سوجر بتاعتي او سوشيال ميديا سو جوك ستي او تري سلطان دبركال هو بريزانغا سلطان دبركال هو انجعلنا سلطان دبركال هو وان ودمانينا ما الله هيا ولي ما هيني ان شاء الله وسوغا يا ولي تسمحي كنسا انا غورتي ليدر عفراجي ليدر عفراجي ما انت وان فهمي ما انت وان فهمي وان قرنايا وايو لانو حيسوي احمد ديني وشيخ داوود وعلي محمدي وشيخو وبرخت قرط وعلي قيلي وحاصون كما ديك بمارتي ليدر عفرا دم بيهكرا سمستان بدنا ان عمره وشغيان بدنا ان عمره كسور جدان لكن كو ان عمر قالو شغل انا محيار كان لا عفرتو كامستي او سو قرب جوك سن ويدي كو ما درتي سا كو دنتي احمد دين يا وحي لمدا اللي درينتها الجود كان لا غلين وخ ولبا يكون مظلوم هايكو فرح سن ميديمان حتى سوا حقيقه احمد دين شيخ داوود شيخو علي محمادي دمانتو وحي اللي دار هاو دن عفرة نا دي عفرة جبتك عانتا كترين كرنا اكسور جيدي حسن قوليد يسمعي العمر قيلي وح فرحات كل بنتي مجران لما انتو دوحي كل بنتين ظلم يا دباطو يا اوهن يا النحذن سببتو هم يجي دونا يين هل كي اسعو ذين هل كي قارا يين عفر ويكو عدفرتي إذا انت تترعي وارون عفر ويكو عاد فرتي من بي لكن عفر تكون في عين نيكو مركو دينتو مركابي امانا أوه. احمد ديني هو بقر شيخ هو بقر شحم داود هو بقر برثة قرد هو بقر علي قيل هو بقر كانيك هو بقر مركز مركز دمتين عفر ودنبا مارتكو سلام يسا عفر ودنبا بقر كادي يسا afaro damba ku dukanaysa afaro damba madartiya waxa weyn magacaaga cirka lagaynaa ilaahayna waxa la weydiinayaa baabada jannada ku warfo i compris ki dilay ha ki dilay oo dhigoogi iibsaday oo dhigoogi maartay cunayay oo cabaayay oo ismaaciil uu gal u shaqeynay afartu waa jannada geysa adaptu mutamasi bin mukam jannada geysa marka waa wax la yaab That's the reality. C'est la réalité. Hypocrite, en fait, agir, ou en fait, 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 يا وحو صوّلوا واتو كباب إيرا يا عفرت
وانا ميدو وشاهي ما كوضان ما حي اني ركلو عفرا قولدان ني شيغاي بريمي كاتيجوري قدراس بلا سوسي او لو دي بيديزم كاتيجوري او ليري مالتي جول كمالتي تجورا اي بد حيغا يا ابو يا حقا كلي ادنا عبدا يا بزنس كسمانينا ولا نيم اي روايت بان ودنا عفر بان مالتي مالغري كسمانينا انا تعوين قولك سي لو قاتو سي لو بابي عفر لو ديلو قرشي ادينا والو ودا يا انا ديلاي عفر يا انا باب انايا يا قولك قادايا يوا وارغا لو كينايو تجوره يو ابو يو دخل ما قرشا سو صعدا قرشا اسمعوا لما قال و صعدا عفرنا وي قصيسا ها شغل سينيسا عاد كل بار نور دسي طريقي ها شغل ذا هوتيل عند سينا غوري عند سينا هو هذا والله ولا لكنه حله لا نوفل جينيراسيون عفا دو تجورا او بوك دو جيبوتي او دو ديكيل فيت اتونسيون ا سي مانيبيولاسيون دو ميرد ا سي مانيبيولاسيون كريمينيل Vos parents, vos arrière-parents ont été tués, assassinés, empoisonnés. Vous le savez. Ce régime est un régime criminel. Vous le savez. Ils utilisent des criminels en soi qui font partie de vos propres familles, qui travaillent pour ce régime criminel. Attention. Attention. Je vous mets en garde et surtout, je vous mets en garde contre les corrompus et les criminels. Quoi, quand tu as un cas de la vie, et que tu as fait la vie, et que tu as fait la vie, tu as fait la vie. Tu as fait la vie. Bilo. Ou est-ce que tu as fait la vie? Ou est-ce que ceux qui ont tué Hafez? Le jeune petit étudiant à Aubo, tous les milliers de cadavres morts ont séviri dans des fosses communes à Aubo, Tadjora, toutes les régions du nord. Mais les fosses communes se comptent par centaines. Je ne vous raconte pas ça pour que vous puissiez vous venger, non. Pour vous dire que le régime tel qu'il est aujourd'hui, c'est un régime criminel. C'est un régime qui demande la perte totale du peuple Afar. Et en plus, bon, si au moins il voulait qu'il y ait des Djiboutiens qui prennent la place des Afar, c'est un point qui peut être mal discuté. Mais à vouloir transporter des immigrés qui viennent de l'Éthiopie ou qui viennent de la Somaliland ou qui viennent du Yémen ou d'autres pays, comme la Côte d'Ivoire, le Cameroun, tout ce que vous voulez, et qui veulent implanter dans les régions Afar de Djibouti ou ailleurs, à Obok ou à Dikil, c'est incompréhensible. C'est incompréhensible. C'est inadmissible. Vous n'avez pas d'autre choix. Vous n'avez pas d'autre porte que de suivre Soudan Abdel Berkali. Abdel Berkali est né d'Ama. Ou à Gerb Djoksetin. Ou à Routani Cheyouakas. Posez la question au Gourou Kifle. Posez la question au Gourou Kifle. Dites-lui, quand le Froud a démarré et que Berkal était avec vous, quelles sont les idées et les programmes qu'il avait? Awaron? Au Gourou Kifle, où est-il dit? Soudan Abdel Berkal, il y a un jogama qui est Dimengala. Il y a un jogama qui est Inaranda. Il y a un jogama qui est Asaïti et Samara. Asaïti et Samara, il y a un Dupti. Ibn Widiya, Korshaha a envoyé. Parce qu'en nous, Marka Wahamwa, je pensais que la lutte était une lutte véritablement pour, contre le régime. Mais ce n'était pas vrai. Ougri Kifle, Marka, il y a un programme qui a nous chéri. Il y a un programme. Pourquoi j'étais fou? Parce que j'avais un plan bien établi et clair et net qui pouvait vraiment renverser le régime tel qu'il est directement. Mais
ils avaient d'autres idées. Ou le Kifle, Jean-Marie et les autres, Al-Ghel et ainsi de suite, ils avaient d'autres prérogatives. C'était un coup monté. C'était une trahison mise en place par le régime Hassan Goulet, Ismaël Merguele et la France en cohabitation pour massacrer des affaires et faire par la suite une transition bidon ou une négociation bidon qui a été faite à Abba. À Abba ou je ne sais pas le nom exactement. Okay? Tout ça, c'était un mensonge. Mais par contre, Ougoulé Kifle aujourd'hui, il le sait. Si on avait suivi Demerkalé, aujourd'hui, Ismaël Omar Guelleh ne serait pas là. Ni Hassan Goulet. Voilà. Voilà. Les idées que j'ai, ils le savent. Et d'ailleurs, ils savent très bien tous, les trois camions que j'ai amenés, un du côté de